wacan oo wanaagsan saaxiib iyaal meel walba o aada dunida ka joogtaan warbixintaenan waxaan ku eegaynaa xaalkii ugu <laughs> dambeeyey ee magaalada laascaanood ee gobolka sool dagaal qaraar oo xalay ku dhex maray ciidamada sc iyo kuwa maamulka somalilan hadda waa sida xaalada guud ee magaalada laascaanood ninkii dagaalkii ka qarxay xalay magaalada laascaanood sababta u ahaa oo isaguna qorshuhu uu yahay in saaka lagu so aasayo so magaalada laascanood taliyaha ciidanka maamulka somalilan oo haatan isaguna dhaqdhaqaag ka wado magaalada laascanood duleedkeeda ciidamo ku soo kordhay magaalada laascanood oo ka yimid dhinaca iyo gobolada kale esesna saaka waa lagu soo waramayaa xaalada dhinaca isgaarsiinta oo dib uga soo laabatay magaalada laascanood odayaasha dhaqanka iyo ciidamada ss ee la wareegay guud ahaanba ammaanka magaalada laascanood oo saaka magaaladaasi uu shir uga soconayo waa sida xaalada guud ee magaalada laascanood iyo guud ahaan xaalada ammaan ee magaalada iyo hadda sida uu yahay jawiga ayaan warbixinta ku eegeynaa kusoo dhowaada marka hore saaxiib iyaal meel walbo aada dunida ka joogtaan darwiish media groub sida youtubeka iyo facebookka iyo barakaad media ayaadna naga daawanaysaan sida ay tilmaamayaan wararka aan ka helayno magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaa la werinayaa in hadda xaalada ay degan tahay dadweyney si weyn uga faraxsan in ciidamada maamulka somalilan ay ka baxaan gudaha magaaladana waxaa lagu arkayaa caasimada gobolka sool ee laascanood hadda jowiga magaalada laascanood waxa uu yahay mid degen ka gadal markii ciidamada ammaanka ee sc ay gacanta ku dhigeen dadweynaha ku dhaqan magaalada laascanood ayaa si weyn u soo dhaweeyey in ciidamada maamulka somalilan ay ka baxaan magaalada ka gadal markii dagaal qaraar oo labada dhinac ku dhex maray magaaladaasi uu xalay ka dhacay ilaa iyo hadda somalilan jawaab rasmi a kama aanay bixinin ciidamada maamulka ee haatan ku sugan duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ciidamada maamulka sc ammaan idraahdee khaatumaha ayaa ku sii baahaya magaalada wararkii ugu dambeeye saakii laga helayana waxaay sheegayaan in ciidamada maamulka khaatuma ay isku fidiyeen inta badan magaalada iyadoo dhinaca kalena ciidamada maamulka somalilan laga soo warinayo in haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqa ay mar kale dagaal kuga qaadayaan iyado oo wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada maamulka somalilan ee ku sugan dulaadka magaalada laascanood iyaguna ay qorshaynayaan in magaalada ay weerar ku qaadaan guluf colaadeed ayaa dhinaca kale laga dareemaya guud ahaan gobolka sool iyado oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulamo muhiim ah oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray magaalada ciidamada maamulka khaatumo ee la wareegay ammaanka magaalada laascanood iyo odayaasha dhaqanka oo isku dhinaca iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ayaa lagu guuleystay in mar kale ay dib u soo laabato isgaarsiinta magaaladaasi oo kow iyo tobankii maalmood lasoo dhaafayba ku jirtay ciriiri dhinaca maamulka somalilan ka yimid waxaa kale oo ay ka wada hadleen odayaasha iyo ciidamada isku dhinaca iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha magaalada laascanood in gebi ahaanba internetka iyo adeega lacag bixinta iyo qaadashada la furo shirkaduhuna ay culayska ka joojiyaan shacabka magaalada laascanood hayeeshee madaxda shirkadahaisgaarsiinta ayaa iyaguna ku andacooday in internetka iyo adeegyada kalee isgaarsiinta ay jarayaan aanay ahayn duuq iyagu ka yimid ha yeeshee ay tahay culays iyaga ka weyn oo dibadda ka imaanaya taasoo ay si hoose u sheegeen in mas-uuliyiinta somalilan ay ku wargeliyeen in ay jiraan guud ahaanba adeega isgaarsiinta maamulka somalilan oo kowii tobankii maaline lasoo dhaafay isku dayay insi xoog ah ay ku caburiyaan shacabka careysan ee magaalada laascanood ku nool ayaa hadda waxaa muuqanayaa in arrintaasi ay ku fashilmeen cadaadis xoog leh ayaa haystan madaxweynaha maamulka somalilan muuse bixi cabdi iyadoo arintana ay mar kale cirkeys kusii sharartay markii fiidnimadii xalay ay dileen ciidamada maamulka somalilan mid kamida dad oo aanay xilligaasi wax qalalaaseen ku lug lahayn tanina waxay muujinaysaa in somalilan marba marka ka dambaysa ay ciidamadeedu sii gumaadayaan dadka shacabka ah ku dhaqan magaalada lascanood arrintaa ayaa u muuqatay in haatan dadweynaha gobolka sool ay si weyn u baraarugeen iyadoo ay somalilanna qorshaheedu uu yahay in dadka ay awood ku maquuniso ha yeeshee hadda xaalkaasi ma muuqdo beesha dhulbahantaha ayaa haatan dadaal ugu jira sidii ay guud ahaan gobolka sool ay gacantu ugu dhigi lahaayeen islamarkaana maamulka magaaladaas iyo magaalooyinka kaleba ay dib uga soo celin lahaayeen xasilooni iyada oo meesha laga saarayo guud ahaanba maamulka somalilan wixii ku soo kordhay xaalada magaalada laascanood oo ay haatan si weyn dadkugu rayaaqayaan ciidamada c c ee guud ahaanba magaalada la wareegay iyo sidoo kaleeto isku dubareedka iyo abaabulka ay wadaan ciidamada somalilanna dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa dhinaca kale xildhibaan faarax maxamed dalmar oo isaguna ka mid a xildhibaanada maamulka puntland ha yeeshee kasoo jeeda deegaanada cc laysku idraahdo ayaa isaguna saaka xilka iska casilay warkoobana uu soo dhigay baraha bulshada uu ku leeyahay si gaara barta facebook uu ku leeyahay ku sheegay in shacabkiisa uu la daraen yahay waxa uu ku eedeeyay maamulka puntland in